وقبورك يا له ميل أن كفوجين حرب بركع وحاكو أسن عرور سعدي لصودا في أجري وتي حالدا نولادة دتك هلكن كسوجن ما هستان وحي عنان يا ميل أيكو هيدان لابد قراءة يقدم بيسة وحا هر إيا قبادة ويهين داد كان أدو جيدان إيا كاكوبان هاوينكا وييلكا إيا عرورتا داد كان وحا هالكا كويستا حالادو بين آدن نمو حالكو دا آد أيو وليتا ما هيستا وحا إيا عنان إيا قوب أي هرسادان أما هوي أي جيفتان وحا إيا وباهيهين قعان بين آدن نمو أو كاتمادة دولادة فدرالكا سوماليا هيادها السمفالكا إيا سيدوكا له قيبها كالدوان إيا بلشادة waxay ka soo barakaceen gobolada wadanka Soomaaliya gaar ahaan gobolka Shabeelaha Hoose iyaga oo ka soo barakacay abaaraha iyo colaadaha ka jira gobolkaasi ilaali xaruura ayaa xaalado bin aadanimo waxay ugu giriyoodeen xero barakac oo ku taala waaxda afraad degmada Kaxda ee gobolka Banaadir taasi oo lagu magacaabo Cadley arurtan ayaa ka soo jeeda qoysas barakacayaal ah oo dhawaan ka soo barakacay deegaanada ah gobolka Shabeelada Hoose kuwaasi oo ay isu biirsadeen colaado iyo abaaro waa kuwan qaar ka mid ah qoysaska ay ka geeriyoodeen caruurtan oo la hadlay Shabeelle kuwaasi oo naga xog waramay gerida caruurtooda iyo xaaladda nolol xumo ee la soo gudbunatay waxay inoo sheegeen in haweeney lagu magacaabo Xabiibo Xasan Yuusuf ay ku soo dhaweysay halkan iyaga oo ka codsaday hay'adaha samafalka in gargaar bin aadanimo oo degdeg ah ay la soo gaaraan maanta labaan dugni shalana saddexaan dugni dhibaatoan ku soo sabab iyo caano la kanimad in ma wax siina maayna barakacaanay in wax noo la qabtaa arbna anuki oowlaadeen wax ku jeefana mal wax wax ku cunna mal laba ka baxday ee lix iyo shan yarkayga dhalana kursanay yarkayga dhalay dhibaato darteed ay u dhinteen anaka dhibaatoan ay waxaan dhar ku dhaqana mal waxaan cunna mal meeshaana dhibaato ay u haysay abaankana dhaxnaana dishi marka wax ma hayno wax la aan aan heeso waa ina wax noo qabtiin arna waxaan caruur oo meesha joogto dhibaato hayso bii ma haysano waxaan dhar ku dhaqana mal waxaan cunna ma hayso waxaan ku jiifana mal dhaxana meesha aan ugu dishi masquulaan galna ma haysano waxaan noo la qabta dawladda Soomaaliya ee ka shicibka oo dhanba saakidaana la duugi saddexna shal yaa la duugi dhibaato daraadeed intii la soo socod hataa qaar soo dhadhinteen qaarna waa kale hadda ku geeriyooda rafaad matak iyo shuban aan ku soo booday wax la siya la weey waxaan cusunaynaa daryeela rabnaa daawooyin waxaan cunno guriga waxaan ku daboolana masquulaha inaan la soo biya rabnaa nadaafad oo inaan suubsanaan rabnaa guriga masquulahan waa buubuucaan dhibaato xog laan hayso inaan wax noo qabtiin arnaa dawladda Soomaaliya iyo shicibka wixii dibadda ku nool in caruurtii anigii rafaad gaajo iyo adi silac baan ku jirnaa marka waxaan rabnaa in garab qabasho iyo lagu soo caawi raashin iyo maacuun iyo waxaas iyo laga soo caabiyo in qofta gudoomiyada ayaa intaasba wax noo soo tartay wax qabad bay noo sameysay ilmihii sidii ay naga dhinteen laba gabdhood haddee sidii u joogeen bay matax ishuun baa ku dhacay wax marka adii in qofka gudoomiyihiina gacantiisa wax ma ku jiraan ayadana waa noo soo gargaartay ayadana iidan bay u baahan tahay garab bay u baahan tahay taagar bay rabtaa mid afar jir ay ahayd midna lix jir waxay u geeriyoodeen anaga meeshaan barkaca ku ah ilmihi biyihii meeshaan kaseen biyihii meeshaan caween shuyu matagaa ku soo booday ilmaha maadaama ay u baahnaayeen dhaqtar inaala geeyo meeshaan gargaarna ma ku haysano gudoomiyada hadday gargaar inoo fidileen gacanteeda waa eber garab ma haysataa id garab haysaneed gargaar weyno fee dhaqtar weyna geeyn lahayd dhaqtar ma haysano caawinaad ma haysano daryeel weyn ha nool fidiyo gudoomiyadana garab ha la siiyo xitaa xabad daangaha ahatee ma faandi hana la soo gaarsiiyo haddii waxna loo qabanayo oy dawladdu wax noo qabanaysa dad tabaaleysanaanahay dad u baahanaanahay dawladdu u baahanaanahay hay'adooyinka u baahanaanahay codka inaga haday uu gaaray hala gaarsiiyo dadka meesha jooga u jeeda caruur badan aan meesha ku dhimatay ma faanti wixii dhintay waa la duugay ilaahay baa dilay shan ilaa lix waa gaarayaan ma fahmino maamul kaasin ilaahay xaqiisa ka ahaaday daajina waa jirtaa wixii gaajaysan iyo wixii xanuunsan iyo maaragtay wixii daawo rabo gebi wad waa isku jiraan in dawladda ay saacido dawladdana waxaan ka codsanaynaa ilaahayna wax ka codsanaynaa anaga meeshaan anaga la soo gaaray gacanta anaga la qabto gudoomiyaha waaxda afraad ee Shimbiraale ee degmada Kaxda Axmed Maxamed Deeq oo aan kula kulanay xerada barakac ayaa sheegay in xeradan dadka ku sugan oo ah dhawaan gal ay la daala dhacayaan xaalado bini'aadannimo isaga oo ugu baaqay hay'adaha samafalka in ay la soo gaaraan gargaar bini'aadannimo runahantii meeshaan waxaa waaye caruur saa sheegtay caruur ku dhimatay saaka ilaa iyo shalayto meeshaan maana ka dhex bixin halkaana dhex taagneen dad masaakiin ah oo baahi iyo colaad ay soo barakacisay
oo qaar kood xanuunad iska hayaan iska socdaan xilliyo kulaylana lagu jiro ilma baahan oo markii cuntada caani iyo cunto loo waayo biyo kulul la siinayo durufahaas la kulmeen saaka ugu dambeeyay waa qabriga waa soo aragteen waan dulgeenay saddex ilma la aasay ku dhawaad 6 ilaa 7 ciyaalana waxay yaalaan isbitaal Banaadir yaalaan oo geenay intaas shalayti ilaa isaakana waxaan u urdeynaa oo la tacaaleynaa waxa waayo bal dhala inta si daran inaan baahiyoodinkoodi waxooda aan buuxino saas wax u jiraan wallahi wali wax hay'ad ah oo hay'ad gargaar oo soo gaartay oo noo imaaday oo baahidana la aragtay ma jirto codsiyo badan iyo waadirnay iyo dhawaaq badan waadirnay halkan oo u sii marineyna anoo ka faa'iideysanayna fursadan qaaliga ah ee bahda shabeelle TV na siisay in hay'adaha samafalka dadkan danyarta ah nala arkaan gacantoodi iyo waxa Ilaahay ugu soo dhiibay ay soo gaarsiiyaan oo baahida waxa uu weyn qofka bini'aadamka la dagaalamo cudurku uu weyn waa baahi waa marka qofka inuu anaga hoyigi hadaan siinay oo dhul aan siinay oo mashquulihi loo qoday oo biyihi lala soo gaaray waxa la rabaa wixii dadkan ku noolaan lahaayeen baahida iyo colaada soo barakeys in hay'adaha ay nala soo gaaraan iyo cid allaale cidii deeq bixiyaal iyo samafalyaal ah gacan ka geysan karo kumanaan qoys ayaa iyagu waxa ay ka soo barakeeyeen abaare iyo colaado ka jira qaar ka mid ah gobolada waddanka Soomaaliya kuwaasi oo soo muciin biday xerooyin barakac oo ku yaala deegaanada dhaca duleedka magaalada Muqdisho sida degmada Kaxda oo dhacda galbeedka magaalada Zakariya Ahmed Muuse TV Shabelle Muqdisho.